بسم الله الرحمن الرحيم أخيارتا يدمانبا أمدا سوماليات ميل كستيوة تشوكتانبا وحانا إذن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوادا برنامج كوبان أما ديقنين كوبان وآن هل كان أغاقود بنينو مسؤولين تا دولد فدرال كأه دالك سوماليا أو أي أغوه الرئيان مدحوين حسن الشيخ محمود إيو رئيس الوزارة حمسة عبدي آر sida aad barnaamijyadeenni hore kula socoteen aynu ka wada dhareegsanahay dhamaanteenba waxa gabi ahaan ama inta badan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ka socda dagaal kharaad oo dhig badan uu ku daadanayo oo u dhaxeeya cadawga doonaya in ay muquuniyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka in macawisleyda ama ciidamada deegaanka dagaaladani waxa ay soo socdeen muddo hadda bil iyo waliba siyaada ah waxa laga gaaray horumar ballaaran ama guul weyn ayaa ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee iskaashanaya horumarka iyo waliba talaabooyinka guulaha badan xambaarsan kuma iimaannin ama ba kuma ayna iman sahal iyo si fudud ee waxa ay ku yimaadeen nafhurid iyo kadib markii dhig badan uu daatay dhaqaale badan uu baxay shacab badan oo nooc walba leh ay u dhinteen ay sidoo kale u dhinteen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka alle ayaa ku mahadsan dhamaanba guulahaasi wax ku oolka ah iyo talaabooyinka horumarka ah ee laga gaaray hawlgalka ka dhanka kooxaha argagixisada hadaba waxaa loo baahan yahay in la sii laba jibaaro oo la sii xoojiyo oo aan marnaba laga daalin hawlaha socda gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay hawshu kow ma joogto shacabka waxa uu galay dagaal waxa gaaray dhib badan waxa burburay dhaqaale badan waxaynu ognahay qaraxyadii ugu dambeeyay khasaarihii ka dhashay sababta ay ku imaanaysana ma aha oo keliya hawlgalkan ee waxa qaraxyadaasi qayb ay ka ahaayeen dhibaatooyinkii muddada 15 sano iyo siyaadada ah shacabka Soomaaliyeed la soo faactirsaday hadii marka shacabkii Soomaaliyeed maanta ay ka dhidhiyeen oo ay garteen iyagu in ay hormuud u noqdaan hawlaha socda waxaa loo baahan yahay dawladdu in ay iyaduna guntiga dhisha ay isaga dhigto oo aan la barmarinin amaba aan la gaagixinin kacdoonka shacab ee maanta isla ogsaday guda iyo dibadba guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna ay maanta u aragto fursadii ugu muhiimsanayd ee soo marta waxaan leenahay marka si looga gungaaro oo loo gaaro hadafka iyo ujeedada la hiigsanayo oo ah Soomaaliya ka madax bannaan kooxahan lagu sheegay argagixisada Soomaaliya ka madax bannaan cid kasta oo lidi ku aqaranimadeeda Soomaaliya dadkeeda iyo bulshadeedu ay ka go'aan gaaraan si loo helo loona gaaro hadafka iyo ujeedadaasi waa in dawladdu ay hormuud noqoto hadda way tahay hormuud way hor socotaa laakiin waa in haba yaraatee hawshu meesha hadda ay marayso horey inay uga socoto mooyaane aanu ku imaanin wax gaabisa amaba wax dib u dhaca taa waxaa lagu gaari karaa madaxda dawladda dhexe ee dalka oo ka soo baxa guryaha dhammaan mas-uuliyiinta dawladda qaybahooda kala duwan hadday xil dhibaato yihiin hadii ay yihiin wasiirro hadii ay yihiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo mas-uuliyiinta kale ee hay'adaha dawliga waa in ay gutaan waajibaadkooda ay ka soo baxaan guryaha ay tagaan goobaha ay ka socoto xabadu ee lagu dhimanayo ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed uu ku daadanayo waa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay fadhiga ka kacaan waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca oo idinka halaydin ku daydo
noqda hormuud u bareera oo taga goobaha ay dagaaladu ka socdaan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kuwa ay suuragalka u tahay waa inay tagaan deegaamadoodii oo ay halkaasi bulshada la qaybsadaan waxa ay bulshadu ku sugan tahay haddii aadan mateli karin deegaankaaga oo aadan shacabkaaga ku dhex noolaan karin oodan dhib iyo dheef la qaybsan karin ma meteshid mana tihid xildhibaan ee waxaad tahay calooshi u shaqaystee keliya danihiisa ka fakaraya si marka loo helo xildhibaanada ay suuragalka u tahay in deegaamadoodii ay maaragtaayto kaga qayb galaan jaanis ayaad haysataan fursad ayaad haysataan aad bulshadiinna ku kasban kartaan oo aad kaga dhaadhicin kartaan waxa aad doonaysaan ee ah in aad mar kale xitaa noqotaan xildhibaannimo magacaad ku heshaan sumcad aad ku heshaan wax walba aad bulshadiinna kaga kasbataan marka waa inay tagaan xildhibaanadu dhammaan goobaha ay ku dhaqan yihiin bulshada ay matalaan shacabku gaar ahaan goobaha ay hadda colaaduhu ka socdaan waa inay u yeedhaan xildhibaanadooda hadday yihiin ree shabeellada dhexe hadday yihiin ree hiiraan hadday yihiin ree galgaduud hadday yihiin ree mudug waa meelaha hadda ugu muhiimsan ee howlgalladu ay ka socdaan waa inay xildhibaanadu tagaan wasiiradu tagaan goobaha dagaalka ay ka muuqdaan waxay u noqonaysaa dhiirigelin waxay u noqonaysaa guubaabo meel ay ku hadhayaan oo ay ku dambaynayaan ma jiro markii la arko wasiirkii iyo xildhibaankii oo safka hore ku jira si kuwaasina ay u noqdaan kuwa deegaamadoodii taga waa in ra-iisul wasaare xamse iyo madaxweyne xasan ay dhaqaaqaan oo ay iska xaadiriyaan gobollada gaar ahaan gobolka hiiraan iyo gobolka galgaduud waa inay labadaa gobol kala tagaan oo ay hormuud u kala noqdaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka ee iskaashanaya ee ku jira howlgallada waan ka digayaa waana ka digayaa oo mar kale waa ka digayaa in ay dhayalsadaan madaxdu sida ay hadda wax u socdaan oo ay u arkaan in maxaanku idhaahdaayto hawshii la rabay la gaadhay hawshani ma sii soconayso haddii ayna madaxda qaranku safka hore gelin oo aynan noqonin hogaamiyeyaasha dagaalka waxba kama maaragtaayto suuroobayaan wax badanna uma hirgelayaan wasiirka gaashaandhigga taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobollada haddii aanay madaxda ugu sarraysa qaranku garab istaagin oo aan la arkin iyaga oo kolba goob ku sugan oo la socda ciidamada oo ciidamadii la hurda oo la jiifa oo la howlgelaya haddii aan la arkin wax badani ma suuroobayaan sababtoo ah dalka idinka ayaa madax u ah idinka ayaa la rabaa dalkan in aad u hogaamisaan ood ku hogaamisaan dagaalkii aad ugu baaqdeen shacabka soomaaliyeed iyo nimankaasi dhib iyo dheef waxay isla qabaanba si unbay isugu dhex noolaayeen dulqaad badanna waa iska jiray maanta shacabkii waad kaciseen waad dagaal geliseen waanay kaceen waxqabadkoodiina waa la arkay guulo waaweyn bay soo dheelmeen in horey looga sii wado ayaa waajib ah si loo gaadho haddaba waa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud jiidda hore dagaalka uu ka soo muuqdo ra-iisul wasaare xamse uu ka soo muuqdo jiidda hore guddoomiyeyaasha baarlamaanku waa inay tagaan jiidaha hore ee dagaalka markaasi ayaa la wada dhiiranayaa bulshadu ay kacaysaa guusha kama dambaysta ana la gaari doonaa biidnijabbaar haddaba dhiiggii badnaa ee daatay burburkii iyo dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday qaybo ka mida dalka waxa keliya ee maanta guushooda lagu xaqiijin karo waa in madaxdu ay noqdaan hormuud oo aysan iyagu gadaal marin haddii idinku aad gadaal martaan yaad rabtaan inay dhintaan haddii idinku aad guryihiinna joogtaan yaad rabtaan in ay guuraan oo ay galab carraabaan oo ay baqoolaan oo ay milicda iyo u badheedhaan maxaanku dhaxanta iyo guuraha dhiirigelintu waa lagama maarmaan dal waxaa hogaamiya waa mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda maanta waa waajib qaran in qof kasta oo soomaaliya kaalintiisa uu qaato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay ku hogaamiyaan waxaan leeyahay marka
hafududaysanina oo yaanay idin la noqonin wax sahlan iyo in guul la gaaray hawlgallada maanta socda. Maalin ka hor mashaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne maxay ku timid? Waxay qayb ka ahayd si aan soo sheegayba dhibaatooyinkii dhacay, laakiin reer Beledweyne iyo shabaab way isu dhaarteen. Waxay ku timid hanjabaadii ay kooxda horjoogayaasheedu ay maaragtayto ka sheegeen warbaahinta, ee ahayd qabaa'ilka doonaya inay nala dagaalamaan ama haddaba nala diraya gacantanada gaadhaysa. Waa fulayo kuma dhacaan goobaha dagaalka inay yimaadaan, laakiin baabuur qaraxya ah oo ay caruur wax magarataa u soo dhiibeen ayay doonayaan dadka inay ku halaagaan oo ay ku maaragtayto addoonsadaan. Si marka wax walba ay sidii loogu talagalay ugu dhammaadaan, shacabka Soomaaliyeedna uu u gaadho guusha kama dambaysta ah, loona hanto ujeeddada iyo hadafkii la lahaa, madaxweyne fadhiga kaka, meelaad fadhidaahi ma jirto, meelaad joogtaahi ma jirto, meel aad ku nasataahi ma jirto. Dadkaaga dhibban la qaybsa dhibka, dadkaaga dhiiggoodu daadanayo la daadi dhiiggaaga, u hur naftaada. Ha lagaa arko hogaamiye qaran oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax ku soo kordhiyey, taariikhdana gala inaad noqoto. Taariikhdu iyadaa isqorta. Tallaabooyin wanaagsan baa ilaa iyo hadda aad qaadaysaa, horay ayaad u socotaa. Waxaan ku leenahay, sii xuuji, sii adkee, sii laba jibbaar, guntiga dhiisha isaga dhig. Dhiigga daadanaya waa dhiiggii shacabkaaga, kuwaas ayaa lagaa rabaa maanta ficil ahaan inaad u garab istaagto. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, waxaan leeyahay isagana kakac fadhiga, ma jirto meelaad fadhidaa, ma jirto meelaad huruddo, ma jirto hoy iyo aqal ay suuragal ku tahay in aad maxaanku idhaahdaayto ku jirto. Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo waalidiinta iyo caruurta iyo makasta bannaanka yaalla, ee milicda bannaanka u yaalla, ee dhaxanta bannaanka u jiifa, ee guryahoodii argagixisadu gubtay, ee ceeloshoodii la qarxiyey, waxa ay qabaan waa inaad la qabtaa oo aad ra-iisul wasaare ka kacdaa fadhiga, oo aad tagto meesha dadkaaga dhibaataysani ay joogaan. Waxaad ku helaysaa ajir, waxaad ku helaysaa abaal ay ummadda Soomaaliyeed kuwa hayso, waxaad ku noqonaysaa qof taariikhda baal dahaba ka gala. Sidaasi daraaddeed waa in maanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay noqdaan kuwo wax ka beddela taariikhdii hogaaminta Soomaalida ee fadhiidka ahayd, ee guryaha loogu keenayay biyaha qabow iyo warbixinta beenta ah, kadibna lahaa madax baan nahay. Waxaan u baahannahay hogaamiye dagaalyahana, waxaa loo baahan yahay hogaamiye hormuud ah, waxaa loo baahan yahay hogaamiye diini ah, waxaa loo baahan yahay hogaamiye dhaqan, hogaamiye ciidan military oo guta waajibaadka dalkiisa iyo dadkiisa ka saaran. Laguma dhasho oo qofna kuma dhasho maxaanku yidhaahdaayto waxyaalaha hadda aan ka hadlayno. Qof walba isaga ayaa iswanaajiya ama isxumeeya. Wanaajiya taariikhdiina iyo tallaabooyinka aad qaadaysaan. Markaad damqataan oo aad u naxdaan shacabkiina, oo aad garab istaagtaan kuwa maanta dhibban, ayaa taariikh wanaagsan oo geesinimo, oo haliyeynimo, oo Soomaalinimo aad yeelanaysaan. Laydinkuna xusi doonaa taariikhda kuweeda wanaagsan ama baalasha taariikhda kuwooda wanaagsan. Si guulahan ay u sii socdaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa hormuuda. Horeyna idinkaa hormuud u ahaa, maantana idinkaa hormuuda. Dowladda la sheegayana waa idinka. Ma jirto meel kale ama cid kale oo aad gadaal u dhowrtaan. Goobaha dagaalka iska xaadiriya, taaga goobaha dagaalka. Sidaad u dhimanaysaan u dhinta, waxaad ka tegaysaan dhaxal wanaagsan, waxaad u dhimanaysaan dhulkiina iyo dhaqankiina iyo sharaftiina, waxaad difaacaysaan cirdigiina, nasabadiina iyo diintiina iyo iimaankiina ayaad difaacaysaan, oo ah kuwa lasoo weeraray ee maanta ay argagixisadu duulaanka ku tahay. Kuma socdaan diin Islaam, kuma socdaan dhaqan Islaam, kuma socdaan aragti Islaam,
waxay ku socdaan waa waxa aynu arkayno oo ah in ay maxasta iyo maatida laayaan dadkana ay gumeeyaan oo ay ka dhigaan dadku kuwa iyaga addoon u ah ee aan allihii abuurtay addoon u ahayn waxaynu arkaynay dad badan oo ay bireeyeen dad badan oo ay qarxiyeen kumanaan qof ayaa ku maqan gacantooda oo ay sabab la'aan u dileen haddii la yidhaahdo maxaad u disheenna aysan garan karin oo aanay sheegi karin sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad sii laba jibaartaan oo aad sii xoojisaan howlaha aad ku jirtaan ee aad ku difaacanaysaan diintiinna dalkiinna iyo dadnimadiinna saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo kow uu ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaasha kale ee ka hooseeya waxaad gudanaysaan waajibaadkiinna waxaad u taagan tihiin shaqadii shacabka soomaaliyeed aad ugu dhaarateen oo ah in aad difaacdaan dalkooda iyo diintooda iyo xuduudahooda waxaad la dagaalamaysaan cadow arxanlaawo ah waxaad la dagaalamaysaan cadow aan diin iyo iimaantoona ku soconin ee keliya ku socda dhiigga shacabka soomaaliyeed waxaad tihiin geesiyo waxaad tihiin haliyeeyo qaran waxaad tihiin kuwii naftooda noo huray waxaad tihiin kuwa u taagan sharafta iyo qiyamka soomaalinimada sidaasi daraaddeed waan idinku bogaadinaynaa mar walbana waan idinku garab taagannahay howlaha aad haysaan iyo nafhuridda aad ku jirtaan ee habeen iyo maalinba aad u taagan tihiin ha ka caajisina oo ha ka labalabaynina oo ha ka gabanina inaad godadka ugu gashaan cadow waayo waxaad tihiin hormuudkii dalka waxaad tihiin heegan waxaad tihiin halgamayaal taariikhda kule baal dahaba mar walba oo ummadda soomaaliyeed ay wax noqoto kuwii wax ka dhigay ayaa idinka ahaa waxaad og tihiin qiimihii iyo heerkii uu gaadhay ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed burburka ka hor oo soomaali oo 8 milyan ah amaba aan ka badnayn in ay noqotay libaaxa ama aarka afrika oo dunida oo dhan ay ka haybaysato ma ahayn mid iska timid ee waxay ku timid nafhuridda ciidamada qalabka sida oo hormuud ay u yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ammaan ayaad mudan tihiin bogaadin ayaad mudan tihiin alle ayaa aan uga mahad celinaynaa howlaha qarannimada aad u haysaan waxaan leenahay marka ku dhiirada cadowga mar walba goobtay joogaan goor kastoy tahay waxaa weeyaan waa inaad ku gashaan ood muujisaan dalka iyo dadka soomaaliyeed iyo dowladdoodu inay leeyihiin ciidamo geesiyaal ah oo aan cadowga ka baqin ee cadowga ku doonta goob kaste oo ay ku sugan yihiin mar walba garabkiinaan taagannahay mar walba kuwa aanu ku naaloonayna ayaa tihiin waxaan idiin ballanqaadaynaa shacabka soomaaliyeed haddaan nahay anigoo shacabka soomaaliyeed jecel codkooda inaan caawa ku hadlo inaan mar walba hiil yaho idiin muujinno inaan mar walba idinku dhaadanno inaan mar walba ka dhigno waxa ugu mudan ee aanu leenahay ee ah hantida qaranka soomaaliyeed inaan mar walba idinku tilmaano libaaxiyo aan la loodin karin waadna tihiin oo taas ma aha mid aan hadda idiin sheegayno sidaasi daraaddeed sii laba jibaara idinkoo kaashanaya alle subxaanahu watacaala kitaabka midigta ku haysta gacantana ku qabsada qoriga oo cadowga ka waraabiya waxa uu mudan yahay shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagana hooyooyinka gaar ahaan hooyooyinka waa wiilashii aad dhasheen waxa idiin dhimanaya waa kuwii aad caloosha ku sideen ee aad dhabarka ku qaadeen ee aad soo nuujiseen garab istaaga u muujiya jacayl waalidnimo hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba askarigu waxa uu yahay waa dareenka shacabka soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa neecawda ama neefta ka soo baxaysa shacabka soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa dareenka iyo aragtida shacabka soomaaliyeed si marka enerjigaasi ay u qaataan oo ay u sii laba jibaaraan howlaha ay ku jiraan oo ay dhiiggooda mar walba u daadinayaan waa inaan innaguna u muujinnaa jacaylkeenna naxariisteenna garab istaageenna wanaageenna iyo in ay yihiin haliyeeyadii maanta iyo kuwii shalay iyo kuwii daraad mar walba dalkooda iyo dadkooda samata bixinay dhallinyarada soomaaliyeed ee ragga ah waxaan leeyahay qurba joogta kuwa qurbaha ku maqan
dalkiini waa ka cararteen dibadda ayaad joogtaan qabyaalad iyo qurun iyo wax aan loo joogin ayaad ka hadashaan midaaya maanta quluubtiinna oo wiilashaa da'diinna ah ee dhimanaya ee walaalihiin ah garab istaaga codkiinna ku garab istaaga calaf waxaad awooddaan ku garab istaaga caqligiinna ku garab istaaga cududna kiinii awooda inta baxo ha tago goobaha dagaalka waa wiilasha waxa aan leeyahay dalkiinii kuwa idinka idinla mida ayaad uga cararteen oo aad uga baxdeen marka wax kasta oo aad ku taageeri kartaan laga bilaabo codka ilaa iyo cududda waa in aad muujisaan ka baxa qabyaaladda iyo qurunka maanta dhiiggii shacabkiinaa daadanaya hoyooyinkiin baa gablamaya hoyooyin uurle ayaad arkayseen oo qaraxii beledweyne ku dhintay maalinimadii shalay ahayd oo ay dileen manaxayaashu kuwaas ayaa maanta kuwa u hiilinaya ee u dagaalamayaah inaga mudan yihiin garab istaag marka joojiya qabyaaladda joojiya wax kaste oo wax u dhimi kara sumcadda iyo sharafka soomaalinimada maanta lagu hilbadirirayo yaa maali jiray bay maanta taagan tahay yaa maali jiray marka ay taagan tahayna rag baa u kici jiray rabbina waa ku garabgeli jiray rag way haysataa waxay u baahan yihiin taageero hiil iyo hooba ah gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay meelaad joogtaan ama meel hadda aad ku shanlaysataan ma garanayo baraha bulshada haddaad joogtaan haddaad ka agdhowdihiin goob ciidanku ku sugan yahay dareenkiina muujiya xaawataako waxay ahayd gabar soomaaliyeed taariikhda maanta meesha ay kaga jirto waad aragtaan waxay ku mutaysatay iyada oo gabadh ah ayaa waxay garab istaagtay oo ay ka qayb noqotay halgankii loogu jiray gobonimada soomaaliya ilaa cadowgu uu ka dilay oo alle subxaanahu watacaala ay la kulantay keligeed ma ahan gabdho badan oo soomaaliyeed oo kumanaan ah ayaa iyaga oo ku jira halganka diiniga ah ee dalkooda iyo dadkooda u shahiiday oo u dhintay maanta waxaa laydinka rabaa gabdhow in aad gudataan waajibaadkiina oo waa maxay kow inaad ficil ahaan codkiina iyo calafkiina iyo caqligiinaba aad u muujisaan ka taageera baraha bulshada ha niikinina meelaad niikisaan ma joogto joojiya niikada idinka oo qiiraysan oo soomaalinimo ay maaragtaa idinka muuqato soo gala muujiya dareenkiina ku kaca cadowga oo cadowga maanta saxaafadda lagu diriraa baraha bulshada laga diriraa e bedela dareenkiinii dhaboolaqa ahaa iyo maxaan ku idhaahdaayto wixii bilaan nacfiga ahaa ee dembi mooyaane dhib iyo dheef kale oo aad ka helaysaan aysan jirin ka gudba maanta idinkoo gabdho soomaaliyeeda garab taagan geesiyaashiina u hiilinaya shacabkiina ha laydin arko tiktoga kasoo qayliya facebooka kasoo dhawaaqa maxaan ku yidhaha meel kasta oo aad tagtaan meel kasta oo aad wax kasoo gashaan kasoo gala ciidankeenna xoogga wiilasheenna madaxdeenna mas-uuliyiinteenna dhiigga hoyooyinkiin ee daadanaya u muujiya maanta dareen wadaniyadeed oo soomaalinimo culimaadiinka iyagana waxaan dhihi lahaa waa xilligii loo baahnaa maanta oo kale inaad caddaysaan mawaaqiftiinna oo aad xagga allana ugu carartaan dalkan iyo dadkan oo aad masaajidda uga ducaysaan oo aad u qunuudaan oo aad soo rogtaan salaadaha in lagu qunuudo in rabbi subxaanahu watacaala culayska saaran shacabka soomaaliyeed uu ka dulqaado oo aad diinta alle ugu hiilisaan dadkiina iyo dalkiina ma joogto maanta meel laga warwareego hoyooyinka dhimanaya caruurta daadsan kuwa guryahoodii iyo ceelashoodii la burburiyey kuwa maanta meel ay madaxa geliyaan aan haynin idinka ayaa la rabaa in aad cod u noqotaan sidoo kale ganacsatada waxaan leeyahay naftu laba goor ma baxday mar bay baxdaa waa nafta geesiga laakiin haddaad fulay tahay laba goor baad dhimanaysaa iyo ka badan marka intii aad baad bixin karteen waad bixiseen iyo se ka beena waxaan leeyahay isdaba qabta ciidankiina garab istaaga ku bixiya dhaqaalihiina dariiqa xaqa ah ee la doonayo dowladnimada soomaaliya iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in lagu wada badbaadiyo dhaqaalihiina ku bixiya
دقاريهن وناجا كبحية دقاريهن أقوانتا كبحية دقاريهن داوعة كبحية دقاريهن رساستا حقا كبغلا دقاريهن والدين تقبلا كبحية دقاريهن الله سبحانه وتعالى كنذي سكيقتا كبغتا دقاريهن كنو مركا الحقا كتاقنتهي ككلية حقا كتاقن أدقرب استاكتو إلهي رالي أهنشيس يرديهيس أيا لغو قارا وما أركو مانتا إن أي جرتو مير أدكو قبطان أما أدسكو قابسان سلاسي درادي إذن كان ديفتي دالك هيا إذن كان دقاليهي هيا إذن كان أيا عنشور الآن إن بدن شقيسان أيي إذن كان أيا حولب بدن أو أمدني أي حق لهايد هايستا أو وح بدن أي إذن حريهين بحيا دقاله كب بحيا دقاله وليبا شركتها ووين وحان لا يهي والذين اوغ يهي والا اركي تاغيردين الشباب سيني سير مانتا ملت كور وريكتان بجرتو وحان لا يهي شعب كينا قرب استاغا هادي اد قرب استاغي ويدان او اد نقوطان كواد دل كودا يدد كودا كهيل يددك سوماليات وا اذن اركا وانا اذن لحساب تميا تي الله سبحانه وتعالى واي اذين دنبيسا سوماليه مدنم ودجير اسكو تشي ايان اذين رجينيا يان علمو يان اكالي او كبحسن امد سوماليه قرمد ايه تاقير اللو ويديسن انها اسكو فلان عد ايه عقل ايه عدود ايه عرف ايه عيدن با انها اسكو فلان ششيه وحبكو مترو ايه انهو انتان اسكو دوبانو اسكو تيرسانو اينو ميل او وذا دقاقنو هجان كينونا هاينا هركعو حسن ايا حمسانو وحان لايا هاي متشرتو ميل فرددانه ككعا فردiga تن انتاسان شعرها انان كسو كوبو تن ايا انتان اسوغي ماانا برنامج كان ميل لمدوا قلال حسن وإذن لي في امان الله.